kulanti wanaagsan daawada yaal markala iyo barnaamijkan ee falanqaynta dunida iyo xiriirka caalamiyadda ee kala socodsan horfadhi media in arinta dabcan in maanta falanqaynayno laba qodob oo falanqaynayaan runtii iyo jacaylaha inaynu dulmarno arin waa arinta ku saabsan ama qodobkan ku saabsan dalkan Shiinaha iyo waliba dhaqdhaqaaqan xoogan ee dalalka Afrika haatan uu ka sameeyayo ayadoo ay ognahay in Shiinuhu haatan soo laba kacleenayo qodobkaas uu noqon doona oo aynu diirada saari doona qodobka labaadna waxaan ku eegi doonaa hadii Alla idmo bal dan ka taagan gobolkan Idlib ee dalkaasi Syria iyo waliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee yaabka lahaa ee dalalka labadan dal ee Eritrea iyo Jamhuuriyadda Djibouti intaynaan horta arintaas ayna gelin bal arintan horta aynu eegno arintan Afrika iyo Shiinaha iyo waliba sida aynaga inoo qosay karto ama Soomaalida ay qosay karto ee dabcan Shiinaha shirkii kusoo gabagabeeyay 4 bisha ee kusoo gabagabeeyay magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi Shiinaha ee dalalka Afrika ee kontan iyo saddexda ah iyo dalkaasi Shiinaha ama kulanka loo yaqaan ka Shiinaha iyo Afrikaanka wuxuu runtii noqday mid markaasii diirada oo dhan ay ku hayaan caalamka oo dhan isla markaana qaaradan Afrika oo iyadu lugji dhameen iyo dhameen xoogan lagu eedeeyo madaxdoodu ay kasbeen oo adduunkan calaqaadka wanaagsan yeelanaya ganacsigan iyo saddex markan xoogan iyo waliba dhibaatooyinkan maaragtay ii sheegeen dabcan gaar ahaaneed ee caalamka ka jira loo tiriyo iyagu inay dabcan ay ka yihiin qaybaha ugu waaweyn ama weli ay aad u dhameeyaan balse isdhex markan caalamiga aan ka faa'iideysan ayaa haatan waxay u muuqdeen inay baraarug xoogan ay ku jiraan isla markaana madaxda qaarkood ay la yimaadeen waxyaalo la oran karo waa weec cusub oo ka mid yahay wax dadka inta badan ee dabcan aad loo xuso ee la aaminsan yahay inuu qaarada wax ka bedelay waxa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Rwanda Paul Kagame inkastoo asaga laftiisa uu booga gaar leeyahay oo ay tahay jagadan la iska haysto taana uu kala siman yahay wadamada Afrika haddana waa madaxweynaha dalkiisa jecel yihiin horumarada uu dalkiisa ka gaaray iyo waliba dhibaatadii dalkiisa ka dhacday 100 maalmood oo 800 kun ruux ay dhinteen waa almost 1 milyan oo ruux ayaa dhintay muddo maaragtay dabcan 800 maalmood waa 3 bilood iyo 10 casho waa arin aad iyo aad u la yaab leh haddana dalki maanta heerka u maray aqoon ahaan midnimo ahaan dad ahaan iyo jiil ahaan sheekooyinka dalkaasi wuxuu ka tusaale u yahay markaas in qaarada Afrika ay si saamixi karto waxaan runtii ka mid ah sheekooyinka dalkaasi in gobad ka mid ah dadka wax bartay aad wax u bartay dalkaasi waliba qaybta waxa loo yaqaan computer science-ka ku taqaqsatay oo ayaa waxay maray sheeko yar oo ay ku qortay meel yar oo blog yar oo ay leedahay waxay tiri waxaan daris lahayd bay tiri in ninkii reerka iyaga laayay oo ay ula jeeday in 8 qof oo reerkoodu ka koobnaa kaliyad ay ka hadhay ninkii gacanta ku dilay ayaan darisnaa aniga waa Hutu-gi iyo Tutsi-gi in ayadoo dalkaas haatan maanta meesha u marayo la arko ayo waliba dalal kale oo horumar gaaray dalka South Africa uu ka mid yahay dalka Kenya waa sawir ila had meel wanaagsan ku socda Ethiopia haddii aad tartan tartan leh horeyna horumar weyn u gaadhay dalka Botswana oo inkastoo reer galbeedku gacansaar weyn asagu la lahaa asaguna dhaqaale fiican ay soo kabcaya dalka Zimbabwe iyo asaguna dhawaan gaajo loogu dhimanayay ayaa ka mid ah dalalka soo kacaamaya haddii aad tan la aaminsan yahay in isbeddel xoogan uu ka socdo dalka la yiraahdo dabcan Angola oo asaguna ay dhibaatooyin ay ka jireen dhinaca musuqmaasuqa ayaa madaxweynihi jagada ogolaaday inuu ka dego dalka Uganda oo asaga lafkiisa beerihiisa iyo waliba noloshiisu kor u soo kacayso ayaa asaguna runtii haatan la aaminsan yahay inay wax iska bedeli doonaan hadii madaxweynaha gacanta bira ku haya uu si uu looga lug baxo colaadii South Sudan ayaa iyaduna soo afjarantay oo haddii horto rajo wanaagsan laga qaba waxaana dib loo istaaray ama dib loo furay tuunbooyinka shidaal ee Soomaaliya rajadu ma lumin oo rajada iyo nasriga laga sugay xagga eebana ma lumin cid kasta oo runtii si kastaba ha u aragtay tugtug fiicanna way jiri karaysaa hadii xal loo helo maamul goboleedadan xoogan iyo in kooxaysi ay dawladda lafteedu noqoto waxa markaasi Shiinuhu uu hadeerto ogaaday in adduunkii uu soo xirxirayo dalka Shiinuhu wuxuu noqonayaa ama uu doonayaa inuu noqdo marka la gaaro 2030 inuu hoggaanka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee caalamka hoggaanka u dhufto ama uu la wareego doorka Mareykanka la hanaagay dhahanba uu meesha ka saaro waxyaalaha Shiinuhu marka uu ogaaday ama meelaha la dayacay ama la gacan bixiyay waxa loo yaqaan neglecting lagu sameeyay waxa kamid buu u gartay dalalka Afrika oo runtii dalalka reer galbeedku ay uun ka faa'iideystaan balse isagu u faa'iideen Shiinuhu markaas Afrikaanka wuxuu tusay wax la yiraahdo aanu wada shaqeysanno inkastoo Shiinaha laftiisa dhaliilo badan ay jiraan oo ay ka mid tahay in qaantan faraha badan ee dalalka uu siinayo uusan barnaamij fiican wali u dejinin oo deymahan sidee noqon doonaan aysan aan la cadeynin iyo deeq iyo deyn in la kala saaro sidoo kalena ay jiraan tabashooyin dadka shacabka Afrikaanka ay mar walba sheegaan oo ah in alaabaha Shiinuhu uu soo waarido ama uu soo iibgeeyo suuqyada Afrika ay yihiin kuwa tayadoodu aad u liidato haddana Shiinuhu wali wuxuu haatan aaminsan yahay in uu sameeyo karo hal suuq
aan afrika iyo sheenaha toos ugu xira isla markaana looga maarmi karo in qaaradu ay meel kale wax u doonato sida daraadeedna waxyaalaha hadeerto a iyo ba iyo ta u ah ama abc u ah waxaa ka mid ah in uu horta ugu horeyn qaarada lafteeda isku xiro oo qaarada lafteedana wax sida kaliya isugu xiri karo qaaradu sidaba waa suun way isdaba taallaa qaarada afrika maadaama isdaba taallo waxyaalaha ugu waaweyn ee qaaradu ay runtii ay si fudud isugu xibi karto waxaa ka mid ah wadooyinka haatan waxaa laga fikirayaaba leeyahay waddo suun ah oo afrika oo dhan isku xidha oo inta badanna lafdhabar u noqota ilaa 2-3 meeloodna soomaaliya ka marta maadaama soomaaliya ay aada muhiim ugu noqotay in dekedaheeda faraha badan iyo weliba sida ay dalalku isku daba yaalaan tusaale ahaan waxyaalaha laga hadlaya waxa weeye in dhinac jabuuti iyo soomaaliya layskaga xiro dhinacna jabuuti iyo kenya layskaga xiro waddada kenya iyo soomaaliya isku xidha oo dhinac kenya iyo soomaaliya laysku xidha haddii kenya iyo soomaaliya waddada isku xidha ay taasi noqoto waddo markaasi 2 faraar yeelata oo marka kenya joogto weeye dhinacna ay aado dhinaca tanzania oo dalka tanzania ay aado waddada tanzania aadana ilaa dalalka bartamaha iyo koonfurta afrika ay gaari karto oo maadaama tanzania ay labadaas dalba ay xuduud leedahay dalka uganda iyo dalka south sudan ilaa iyo suudaanta weyne dhinaca laskaga xidho ethiopia eritrea iyo suudaanna dhinacan galbeed laskaga xidho xuduuday kala yihiin halka ay tahay in markaasi dalka soomaaliya waddada jabuuti ka timaada ay noqon karto waddo ilaa iyo kenya gasha marka xagga marka jabuuti joogto ee aad aado dhanka koonfureed aad usoo dhaqaaqdo weeye dabcan waddadaasu waa istraatiijiyadaha ay shiinuhu ka hadlayaan runtiina waxay u noqon kartaa faa'iido weyn dalka soomaaliya iyo soomaalida geeska oo dhan ayay u noqon kartaa faa'iido weyn hadday tahay inta badanna dhulalka haddii dhinacan la eego kenya iyo soomaaliya dhinaca iska galaana waa dad soomaaliyeedba aada u degan oo dadka soomaali kenyaanka dhinacan ethiopiana dadkan soomaali galbeed ayaa iyaguna degan oo dabcan waddadu halkaasi sii dhex mari doonta soomaaliduna iyaguna aad bay isugu xidhnaa doonta dhinacan jabuutina iyaduna aad iyo aad bay arrinta isugu soo dhaweeyi kartaa arrimahaasoo dhan waxa ay noqon karaan markaasi kuwo riya waxay sidoo kale noqon karaan kuwo run ah waxay ku xidhnaa kartaa xagga soomaalida sida ammaanku uu noqdo waddooyinkaas in looga hawlgalo oo calaamad su-aal ay ka taagan tahay goboladan dhexe marka lasoo gaaro gaar ahaan iyo weliba dhinacan koonfurta marka ay timaado waddadan imaan karta dhinacan ama madeera ha noqoto ama dhinacan jabooyinka ha soo dhaafto oo hulalka dhexe iyadoo calaamad su-aal baa iska taaganaa karta iyo weliba xilliga ay qaadan karto balse qorshaha shiinuhu waxa weeye inuu 4 sano gudahood arrimahaas uu kaga falaxasho oo ku dhameeyo lacagaha kale uu gelinaya qaaradana ay noqdaan kuwo dekedaha lagu hormariyo iyo weliba xafiisyo iyo in weliba sidoo kale alaabaha shiinaha ilaa xad la iib geeyo oo shiinuhu wuxuu doonaya inuu dhinaca tiknolojiyadda uu kala wareego dalalka qaarkood hase yeeshee waxaan shaki ku jirin inkastoo tan soomaalida iyo amnigooda iyo iyaga lafkooda bal inay ku heshiiyaan oo dantan guud laga wada faa'iidaysto ay calaamad su-aal ka taagan tahay balse waxaan shaki ku jirin in dalalka qaarkood ay ka faa'iidaysan doonaan dalka ethiopia uu ka mid yahay oo eritrea ka mid tahay jabuuti horey bay uga faa'iidaysatay oo suuqan hadeerta la furay iyo weliba inay sii xoojiso suuqaas oo kale sidoo kale waxyaalaha kale ee arrinta wadnaha farta lagaga sii hayo waxaa ka mid a in wadamada carabta weliba dalkan imaaraadka carabta ay saameyn weyn arrintan ku yeelan karto uusan fadhiisan doonin waayo haddii shiinaha iyo afrika itoos ugu xidhmaan meelaha ugu badan ee afrika u noqon karta lafdhabar ama dekedaha u dhowdhow kuwa soomaalida iyo tan jabuuti ayaa noqon kara dabcan lafdhabar noqon kara waana arrimaha aad u cariyey qadiyadan ku saabsan weliba arrintan dekeda dooraale ee jabuuti iyo weliba tan dp world si kastaba arrimaha loosoo waxeeyo soomaalidu waxay u baahan tahay arrintan inay si deganna u fiirso dowladda soomaaliyeedna inaysan arrinta ku baahin oo ay runtii arrintanna dadka ay khuseyso gobolka weliba soomaalida way wax ka siiso isla markaana ay aad ugu taxdirto horta in amni looga faa'iidaysto dhulkan ay doonayso inay maalgeliso la helo oo runtiina soomaalidana aad loo jaheeyo oo ummadda soomaaliyeed aad loo jaheeyo madaxdu ay dadka la hadlaan oo weliba madaxweynuhu uu heshiisyadan u gelayo dhan uu tafaasiil uka siiyo shacabka soomaaliyeed si iyaguna ay implementation ugu sameeyaan oo ay yacni u garab istaagaan ama u taabageliyaan arrintii arrinta shiinuhu kale shiinaha loolanka ku jiro shiinuhu dad ahaana dee waa dalka caalamka ugu badan dhaqaal ahaana hadeerto waa dalka labaad caalamka hogaan siyaasad ahaana hadeerto qaaradii afrikana xiriir wanaagsan buu leeleyahay wadamada carbeed badankooda xiriir fiican ayuu leeleeyahay yurub xiriir wanaagsan ayuu la haystaa sidoo kale wadamada bariga adduunku waa bariga galbeed inta badan wadamada bariga ah oo dhan xiriir wanaagsan buu leeleeyahay hindiya oo isku yar faraha isku taagtaageen xataa ilaa xad hadeerto hindiya waxay ogaatay in shiinaha wax badan kaga xidhan yihiin oo dhowaan shirkii iskaashiga ahaa ee ruushkuna qaybta ka ahaa way ka qayb galeen
balse arrimahaas oo dhan ishiin ku hay doona caalamkuna kulay inuu isbedelayo oo si xoogan isku bedelayo waa dabcan waa la waa la arkaa inaguna inaan isweydino mustaqbalkeena iyo madahan inaan horta wax xogna ogaano in dabcan isbedel qof walba uu shakhsiyad sameeyo samarkaana bal uu arrimahan cid kasta oo wax positive wada lagala shaqeeyana aad bay u hagaagsanaa lahayd sida daraadeedna qodobkan horta dhaqdhaqaaqa geeska Afrika ka soconaya hadeenu ku bilowno bal dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee yaab kala ahaa waxaa ka mid ah in saddexda wasiir arrimaha dabadeed ee dalalka Ethiopia, Somalia iyo Eritrea ay u duuleen magaalada Jamhuuriyadda Djibouti caasimadda waa Isla Djibouti isla markaana ay booqasho sharafeed iyo salaan la yiri dhanbaal xoogan ay ugu tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo asaguna lagu yaqaan nin inta badan xagga nabadda u xaqliya isla markaana kana ah ila had shakhsi macquula kolka ay timaado in uu go'aamo nabadeed uu dalkan kan ku soo hagayay muddadii ay ku dhawaad 20 sano ee hoggaanka hayay dalkiisana runtii uu guul weyn ka gaaray inuu door dhinaca nabadeynta iyo caaridaad yaraan dalka dhexdiisa ka jirsay jirto markaas arrinta haatan yaab kale waxa weeye in wasiirada ay kolkii horeba ay kala saxdeen heshiis isku halkaas ay ku soo saxeen oo ahayd qodob lagu daray oo laga daba tooray qodobadii hore ee hore u soo baxay oo ahaa in xal nabadeed runa lama oran karo laga daba tooray ajendaha shirku kamid ahaa laakiin dabcan koldama ayay wasiiradu wada saxeen shiiskaas oo ahaa in xal nabadeed oo dhab ah oo diblomaasiyadeed laga gaaro ama laga helo dalalka labadan dal ee Eritrea iyo Jamhuuriyadda Djibouti waxaana runtii yaab noqotay in saacado kadib Djibouti kolkii shiiska la saxay ay saddex arrimadooda ay yimaadeen oo warmartiyeed kooban oo ay soo saareen ayaa waxay ka muuqatay in la isla jaanqaaday isla markaana ay dalalku ay runtii ila xad ay isku raaceen waxyaalihii la doonayay warar iyo xogta diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan in asmara ay doonayso haddii in Djibouti u tanaasusho isla markaana ay ka baxdo raas dumeera iyo dhulka kale ee Djibouti ay ka haysatay ay ku qabsatay dagaalkii halkaas ka dhacay ku dhawaad ka muddo hadan 9 sanadood waxaana wararku ay sheegayaan in Djibouti taa bedelkeeda iyaduna ay nabad qaadato maxabiista Djiboutiyanka ay ku xiran asmarana la soo celiyo isla markaana labada dal ee xad ay isku weeyaan furmaan talaabadan marka taariikhiga ee uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea in waxa runtii ay noqonaysaa mid markaas geesinimo lagu ku dhahan waxaan la mid tahay talaabadii ay qaadatay Ethiopia kolkii u tanaasulaysay dhinaca markaas ay dhinaca asmara ama dhinaca dalkaasi Ethiopia ee adsabo ay tanaasulaysay marka aynu eegno hirkan siyaasadeed ee isbedelka xoogan in Soomaalida dan weyn baa ugu jira in dalalkuna heshiiyaan runtiina waxa meesha ka baxaya markaas dhaqamadii xumaa ee foosha xumaa ee maamulka Tigray uu ku dhaqmi jiray ee ahayd in maamul goboleedada Soomaaliyeed aad inta loo taageero ilaa xad inuu dhaqanay dhaqankii hoggaamiyaha kooxada la taageeray jiray ee diigmeelka dadka Soomaaliyeed ka dhigi jiray waxyaalaha kale haddii isbedelka dhinaca Ethiopia ka muuqda xawaye in wiilkan haddii ordaya inta badan isbedelada la oran karo waa wax ku dayasho mudan sameynaya Abdi Axmed uu ujeedada tan ka fog leeyahay waxaana ujeedada la leeyahay uu leeyahay waxa weeye horta inuu samcad xumadan gobolkan ee Afrika ee waliba geeskiisa ku yaala uu ka saaro geeska Afrika adduunka waxa loo yaqaan adduunka saddexaad ama adduunka marka la qaybiyo waxa la yiraahdaa wadamada Afrika ugu dambeeya waxaa la yiraahdaa wadamada Afrika waxyaalaha ku dambeeyaan waxa weeye dhinaca nolosh dhinaca macluush haddii tahay dhinaca dhibaatada gaajada haddii tahay dhinaca misqmaasiq iyo dhinaca colaadaha balse daba taxa waxaana la yiraahdaa marka la sii qaybiyo wadamada saxaraha ka hooseeya ayaa ugu sii dhiban marka la sii riixana waxa la yiraahdaa geeska Afrika iyo wadamada bartamaha iyo bariga Afrika ayaa ugu sii liita oo ah baaba waana boqta iyo calaamada ay ku shaambadeysan yihiin waxaa la yiraahdaa gaajada adduunka ka dhacda waxay aad ugu soo noqnoqotaa dalalka Soomaaliya iyo dalkaasi Ethiopia iyo Eritrea saddex hadal baa la isku rujiya waxaa soo raaca wadamada kale iyaguna isla gobolka ku yaala taas ayaa la leeyahay buu ninkanu ka dirirsan yahay waana nin dhalinyaraha hor runtii wax bartay oo shahaadadan haddii ay aqoon wax tar Soomaaliya ee PhD haysta waxaana la aamsan yahay inuu xitaa niyadda ku hayo inuu caalamka ka noqdo xubin firfircoon oo markaasi ila xad xataa ururada caalamiga iyo masraxyada caalamiga guulka gaara dhinaca yacni samcada ama gala taariikhda dhinaca samcada ama ha tahay ama ha noqoto in biladahan la bixiyay ka mid tahay Nobel Peace Prize iyo waliba awaariyo kale oo la bixiyo ama darajooyin kale oo dadka la siiyo uu helo ama uu xataa dadkiisan iyo qoomiyadiisan isagu kasoo jeedo uu nolol u sameeyo arrinta Soomaalidu marka dowladda Soomaaliya gaar ahaan iyo madaxweyne Farmaajo ay hadii ay arrintan si miyirli ay uga faa'iideystaan isla markaana madaxweynuhu uu wax cashar badan ka qaato arintan oo runtiina uu dibacsanaan badan ka muujiyo in uu dadka Soomaaliyeed isku dumo ilaa xad sidoo kalena ay wax
فهنا اون كقاتان هو قام ياشن كو روسن مقالده كسمايو ما بلغ بلدان ايغنا تربيلكا او اي فهمان بالاسويديان وحا يدونيا وحا امدان صوماليادا وحا كنقو كريسو وحا امدان صوماليادا اللي باتده كقبحي كريسو وحان صوماليادا اسكو سودا ويكرا اي حتى كوان ان كتشرين حاين دابكا ندر تدولة فدرالكا صالحان صومالي لانو كلي او ايوغو الى حد رنتي horumar kasmeeyay haday tahay dhinaca istoorashada iyo haday tahay dhinaca amniga ba inkastoo qulqulatooyin ay kale ay hatan ka jiraa deegaanada qaar kood iyo dhibaatooyin xoogan oo kala walba la sheegay si kastaba ha noqotee hadii xitaa Soomaalidu ay ila had uu la isku soo dumo waxa ay noqon kartaa in ay nolol wanaagsan ay gobolkan u bilaabato dhibaatooduna istaba marto oo yaani ayaamihi wanaagsanaa ee dadkan afrikaanka ah gaar ahaan dadkan geeska afrika ee Soomaalidu ugu kamid tahay dadka ugu badan ama dadka yaani saameynta ugu badan ku leedahay nolosha geeska afrika ee dhibaataysan ee halkaysan ay ka jirto inay soo wareegan oo maamul wanaagsan soo wareegan Djibouti iyo Eritrea arintoodu haday dhamaato oo tii Ethiopia iyo Eritrea dhamaatay oo tii Somalia iyo Ethiopia ay dhamaatay waxaa la rajaynayaa in gobolka xunaagsan ay ka soo naasacada doonaan in waxaan hadalhaynta kale ee warar diblomaasiyadeed oo aanu helayno iyo suryooyin dhinaca diblomaasiyadeed ee la sheegay in laga yaabo xataa in madaxweynaha siyaasada fowraq uu kasoo dego magaalada jamhuuriyadda Djibouti xarunta waa Djibouti saddexda madaxweyne labada kale hoggaamiyaha ay ku soo biiraan afarta hoggaamiye ee geeska afrikaan halkaas ay isugu yimaadaan gobolkuna uu noqdo gobol runtii muhiim ah booqashada ama is-aragtida is-arkeen Xamuud Cali Yuusuf wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda ee walaalahan ee Djibouti iyo Usmaan Saalax oo sii u dhigiisa dalkaasi Eritrea habkii ay garoonka isugu yimaadeen iyo isku dhawayntii safar xabayntii yaani waxa hirowba ka muuqda waxana ka muuqata in ifafaalo uu ka bixi karo in gobolkan uu nabad noqdo dadkan iyo madaqada dadka ku nool ay runtii noqdaan dad kol kale markaasi isku soo dumma waana sidoo rajaynayna